Professor Ahmed Ismaaciil Samatar ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Berbera waxa uu ku soo bandhigay xog siyaasadeedka xisbiga kulmiye haddii uu talada Soomaaliland uu qabsado uu ku hagi lahaa. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay Hotel Mansour ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoonyahanada gobolka Saaxib, barasaabka gobolka, iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxib. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay professorkani si weyn u soo dhaweeyey barasaabka gobolka Saaxib iyo xubno ka mid ah aqoonyahanada oo iyagu halkaasi su-aalo markii dambe ku weydiiyey Professor Ahmed Ismaaciil Samatar. Marka hore hadalkayga soo koobayaa, aad iyo aad baan ugu hadlayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye. Ujeeddada barnaamijka ayaa dooneya in laga wada qeynaaro. Barnaamijkan xisbiga kulmiye wuxuu loogu talagalay in ummadda Soomaaliland ay ku baraarugsanaato waxa shanta sanne ee soo socda uu qabanayo xisbiga kulmiye. Qodobka kale ee ujeeddadu yahay waxa weeyaan in lagala xisaabtamo oo qof walba reer Soomaaliland uu ku baraarugsanaado waxa uu qaban doono xisbiga kulmiye. Waxaan iyaduna ka maqlay waxa uu soo qabtay xisbiga kulmiye shantii sano ee hore. Qof kasta oo halka fadhiya waxaanu siin doonaa koobi ka mid ah buugaas. Barnaamijkan xisbiga kulmiye ee halkan caawa lagu dhaafurayo ma aha runta soo qaado yana dhigayo waxa weeye waa heshiis, waa heshiis ummadu ay la dhigayso hoggaanka maanta la doodanayo oo ay ku xisaabtamayno waxa ay maanta ku gaafo qaarbadi ma qabsoomeen markay gaadho dhayfa marka ku qoran insha allahu tacaala. Marka waxaynu doonaynaa dhalinyaro ahaan iyo aqoonyahan ahaan inaan u eegkan logo hore si national wide marka dambe haddii jiraan kartaan gobolka maxaa ku jira ilaa aan soo gaarso adiga naftaada barnaamijka maxaa ugu jira shaqa abuur maxaa ugu jira ee haddii aad tahay sameynaa maxaa ugu jira amnigaaga caafimaadkaaga waxbarashadaada dhuukayi waa shaqsiga ku taabanaysa. Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay Professor Ahmed Ismaaciil Samatar oo isagu si faahfaahsan uga hadlay buuggan siyaasadeed ee xisbiga kulmiye uu ku hagi doono haddii uu ku guuleysto talada Soomaaliland shanta sano ee soo socda. Way qaadan doontaa shantan sannadood iyo toban iyo laga yaabaa way sii jiitami, laakiin inaynu nahay dad ka soo guuraya nacasnimadii qabiilka ka soo guuraya oo u guuraya meel kale oo magaceegu yahay wadaniyiin citizens wadan wada wadaaga amba ceelaayo ku noolan iyo inta ka sii sisheysa amba la yaada degano iyo inta u dhaxaysa inaynu noqonayno dad u guuraya meel qofku uu yahay citizen, inuu yahay qofku waddanka uu leeyahay. Xisbiga kulmiye buuggiisan waxaa hoostiisa ku aasan oo nu isweydiinay saddex su-aalood oo reer Soomaaliland hor yaalay ilaa 1960-kii hor yaalay, aadna loo shaaciyo, aadna u soo baxay wixii ka dambeeyey 18 May 1992 oo 26 sannadood iyo bar imika si aad u kulul la isku weydiinayay. Laakiin horena miiska u yaalay saddex su-aalood. Xisbigii saddexdaas su-aalood ka jawaaba waxaan waxaan qabaa wuxuu u qalmaa xisbigaasi inuu guulaysto oo codka la siiyo. Waxaana ku kalsoonahay haddii aynu kulmiyanahay saddexdaas su-aalood jawaabteedii inaad buugga ka helaysaan. Kow, maxay tahay ta ugu horreysa? Su-aasha ugu horreysa waxa weeye reer Soomaaliland baynu nahay, okay, laakiin in si buuxda oo gundheer loo macneeyo who are we, yaynu nahay ya ma waxaynu nahay isaa iyo dhulbahante iyo warsangeli iyo samaroon iyo gabooye iyo ciise ma waxaasaynu nahay, mise waxaynu nahay ummad la yidhaaho Soomaaliland? Labada horta in la kala barto wey, waayo labada haddaad isku baadhaxdo caanuhu way khaayis, way khaayis, lama cabbi karay, soaad garanaysa. Marka inaynu dib u fahmaynu, dib u naqshadayno, inu energy cusub gelinno inagoo isku macnaynayno dadka aynu nahay who are we, communityga aynu nahay, halkaasi waxaad ka arki doontaan xisbiga inuu ka jawaabiyo. Su-aasha labaad waxa weeye haddii aynu nahay reer Soomaaliland, ururkii aynu abuurnay 1960-kii ee aynu ugu horreynay dadkii dhiga dhagaxii ugu horreeyey ururkii Soomaali weyn aynu nahay, maxaa inagu kalifay ururkan inaynu ka baxno? Maxay inagu kalifay? Tan waa in la macneeya oo caruurta soo socota loo macneeya
intii ma iminka nool 25 sanadood ee ugu dambeeyay oo taariikhdu ma waa in qof walba uu fahamsan yahay sababaha badan ee keenay ururkii aynu sameynay inaanu maalin qoran idhaahno tani nama khaarijinaysee anagu waan ka noqonnay wax iyagiina waanu soo qaadanay inaanu nidhi waa taana in la macnay laga jawaabo waa mustaqbalka inaynu isweydiino hamadeennu maxay tahay riyadeennu maxay tahay xoolun baa maalinta ay nool yihiin ay daaqayaan amba ay abaartu hayso damqada neefku ma garanayo beri iyo sahan dambiya sanadka soo socda wuxuu yahay o dee anu ma garanayo dee neef xoolaa oo kar ku riyooda toban sannadood iyo shan sannadood wuxuu noqonayo soo de garanaysa bini aadam unbaa taa kari kara marka inaynu isweydiino riyadeennu maxay tahay wa yaasiin jaamac cali telefishinka caalamiga ah ee bulsha t v magaalada xeebta ee berbera